بسم الله الرحمن الرحيم وحنقال لنا فابس فابس وحكم تايسيدي دي ميلود أنو قيوين إنجريز كحرية ديسة فابس وفعلوين كماركة طوان فعل أيان أخرصان إنا مانتا فعل كنوري وحاوي كام كام كل رواق ماركة آخرنا إلى آخرية كام go go sit sit stand stand sleep sleep eat eat write write open open close close pray pray come wakale come kale come kale go tak go tak go tak misbah and sit fadiso sit fadiso and stand stack stand wa stack sleep wa seho sleep wa seho it wa un it wa un write wa qor write wa qor open wa fur close wa hit close wa hit pray wa tuko pray tuko come kale go tak sit fadiso stand stack sleep seho eat on right god open and fur and close wahid pray to go marka qoraysid cashirka waxa fiican inaad saas u qoratid in qaabkan ugu dhawaaqay qoro kam si af Soomaalihan u dhawaaqmato u qoro kam waxa kale oo ku sii qori kartaa macnaheeda kam wakaalay kam qab glow dhawaaq inta ku qoro kaalay ayadoo af Soomaali ahaan ku qoro way ku caawinaysaa inaad xasuusto macnaheeda iyo qabki lagu dhawaaqo hadaan tusaale kale tuso close close qabka saaran dhawaaqis oo arka macnaheedu waxa weeye waahid qabka hada u qortid waa la soconaysaa cashirka isku day inaad 10 ka 10 aqbatid assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh